dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya Cabdi Rashiid Maxamed Cabdi Cirro oo maanta shalay warbaahinta u qabtay magaalada Muqdisho ayaa isaga oo barbar fadhiyaan safiirka dowladda Yemen ee Soomaaliya Sayid Axmed Umeyr iyo waliba wakiilka shirkad ganacsi oo lagu magacaabo East Africa Imaam Axmed Cali waxa uu ku nuuxnuuxsaday in siyaasadda dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya ee ku aadan ganacsigu ay tahay mid cad oo ku salaysan mabaadi'da tartanka furan iyo suuqa xorta ah isagoo intaasina kusii daray wasiirku in wasaaradda ganacsigu ay ku dadaashay dalkeeda sidii ay dardar u gelin lahayd dhoofinta kheyraadka isugu jira xoolaha nool iyo waxyaabaha kale ka soo baxa beeraha dalku uu leeyahay isagoo sidoo kalena xusay wasiirku in qaababkii hore ee ay ganacsatada soomaaliyeed wax u dhoofin jireen iminka gebi ahaan lagu gudbay iyadoo dhoofinta ganacsatadu ay u marayso habka ganacsi ee loo yaqaano LC-ga kaasoo damaanad qaadaya mar haddii xoolaha maraakiibta la saaro inay mas-uul ka tahay haddii xoolahaasi iibsatay maantana halkan waxaan isugu nimid inaan xoogaa warbixineed ka siiyo siyaasadda guud ee ganacsiga dalka iyo meesha xaaladu marayaan rumahantii siyaasadda guud ee ganacsiga soomaaliya waxaa saldhig u ah mabaadi'da tartanka ganacsiga furan iyo suuqa xorta waxayna wasaaraddu ku hawlan tahay diyaarinta iyo dardargelinta in la dhammaystiro maalgelinta gaar ahaaneed ee shisheeye ee maalgashiga gaar ahaaneed ee muwaadiniinta dalka iyo kuwa shisheeyahaba waxaana dhowaan soo gabagabayn doontaa insha allahu wax badan oo waxaana ka soo bixi doona wax badan oo soo jiita indhaha ganacsatada danaynaysa maalgelinta dalkeenna xagga nabadgelyada iyo deganaanshaha dalka runtii waxay ku xidhan tahay hadda horumarinta ay ka samayno xagga horumarinta dhaqaalaha ee dalkeenna wasaaraduna waxay aada ugu hawlan tahay in la dhiirigeliyo dhoofinta iyo suuqo helidda khayraadka dalka sida xoolaha nool beeraha mooska suufka sisinta xabagta meydiga haragga iyo macaadinta kale rumahantii waxaa xusid mudan oo sidoo kaleeto maanta aan diyaar u nahay inaan bilowno shirkan jaraa'idna ku saabsan yahay dhoofinta xoolaha nool waxaana ummadda soomaaliyeed u caddaynaynaa in dowladda ku meelgaarka ahi ay ku guulaysatay dubufurinta dhoofinta xoolaha nool kuwaas oo lafdhabarka koowaad u ah dhaqaalaha dalkeena waxayna sannadkan 2009 mooshinka xajka ka dhoofin karaan dekedaha muqdisho berbera iyo boosaaso waxaana horay loo diyaariyey maxjarada xoolaha sida boosaaso iyo berbera waxaana dhowaan la furayaa oo hadda diyaar loo yahay maxjarka dekedda muqdisho waxaana maalgelintiisa ka qayb qaadanaya ganacsato wadani ah iyo kuwo shisheeya wasiirka wasaaradda ganacsigu waxa kale uu shirkiisan jaraa'id ku sheegay in sanadkan moosinka xajka la rajaynayo in soomaaliya ay u dhoofayso waddanka sacuudi arabiya oo keliya xoolo nool oo tiro ahaan gaaraya ilaa 3 milyan oo neef iyadoo xoolahaasina uu ku sheegay wasiirku inay ka dhoofin doonaan dekedaha berbera boosaaso iyo dekedda weyn ee xamar isagoo dekedaha boosaaso iyo berbera ku sheegay inay yihiin kuwo ay u dhammaystiran yihiin dhammaanba tasiilaadkii looga baahnaa inay dekedii yeelato hase yeeshee dekedda weyn ee muqdisho ayaa waxa uu ku sheegay wasiirku inay haatan diyaarinayaan maxjarkii xoolaha la sii marsiin lahaa kaasoo uu ganacsada soomaaliyeedna ugu baaqay in ciddii danaynaysa ay saami ku yeelan karto macjarka weyn ee dekedda muqdisho cabdinuur muude al cadaala telefishinka